تلك ما متوف وخبير كو تخصصي علمي اي تيغا غارحان software engineering مدو تبان سنو كابادن او كسو شقيني يي شركة دا جوجل ايا مغالد هرقيس وحاو كفر تاي مهريدر او كشاقيس ايسكو بدل كالعقاها ادب وحان نوحال كان يدين كسو قد بينينا تاريخ نولاد كان ننكن iyo go'aan qaadashadiisa iyo nooc ganacsi ee uu ka sameeyay gudaha caasimadda Hargeysa oo bulshada badankeeda ka yaabisay Maamu Toofa oo ah qofkii ugu horeeyay ee ajnabiya ee ku dhiiray ganacsiga noocan ah gudaha Soomaaliland waxa uu ku dhashay kuna soo barbaaray magaalada Bisheka ee caasimadda dalka Kirgistan oo ku yaala bartamaha qaarada Asia waxa uu muddo 12 sano ah ka shaqeynayay shirkadda Google oo markii ugu horeeyay ka hawlgalay sanadkii 2007 kadib markii uu cilmiga information technology ka bartay jaamacadda American University ee ku taala bartamaha Central Asia magaalada Bisheka sanadkii 2007 ilaa 2018 waxa uu shaqooyin kala duwan ka soo qabtay shirkadda Google isagoo hormuud ka noqday horumarinta mashruucyada xagga tiknoolajiyada oo shirkadu hirgelisay suuqyada soo korayay adduunka waxa uu ka soo hawlgalay xarumo shirkadu ku leedahay dalalka Switzerland, Ireland iyo Mareykanka oo uu ka degan yahay magaalada San Francisco ee gobolka California dhowrkii sano ugu dambeeyay waxa uu ku hawlgalay oo uu hoggaaminayay shirkadda lagu magacaabo Google X oo ah farac ka mid ah shirkadda Google isagoo project manager ka noqday isla mashruucaasi oo ay maalgelinaysay isla markaana ay dhir gelinaysay shirkadda Google waxana barnaamijkaasi uu madaxda ka ahaa oo ah mid lagu dhiirigelinayo hindisayaasha iyo fikradaha cusub ee dhinaca ganacsiga iyo adeegyada bulshada gaar ahaan sidii farsamada tiknoolajiyada xal ay ugu noqon lahayd una fududeyn lahayd adeegyada ganacsiyada ama kuwa bulshada sida waxbarashada bartamihii sanadkan aynu ku guda jirnay 2018 ayuu ninkan lagu magacaabo Maamu Toofa ka tagay shaqadii uu ka hayay shirkadda Google isagoo 12 sano kadib sameystay ganacsigii ugu horeeyay ee isagu iskii u leeyahay oo ka hirgeliyay magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland isniintii 7-aadkan waxa uu markii u horeeyay fariistay goobtiisa ganacsi hadaba waxa la yaab ku yahay ninkan oo muddo 12 sano u shaqeynayay shirkadda ugu qanisan adduunka lagu magacaabo Google waxa uu go'aansaday inuu magaalada Hargeysa ka hirgeliyo sarifle isku beddela lacagaha qalaad iyo shilinka Soomaaliland isagoo shaqadiisa bilaabay maalintii 22-kii bishan Agosto oo ku beegnayd maalintii Ciidil Adxaha ganacsiga noocan ah inta badan ma laha meherad ama goobo ganacsi oo ku haboon waxana ganacsatadu fariisataa barxada banaan oo ku hortaala meheradaha waaweyn ee bartamaha caasimadda Hargeysa waxana loo yaqaan meheradaha wadatada maadaama ay ku hor ganacsadaan meherada kale bartiisa Facebook ayuu ku baahiyay qoraal uu ku shaaciyay bilowga ganacsigiisa iyo sida ugu faraxsan yahay waxaana qoraalkiisa ku yiri sidan kadib 12 sano oo ajiib ah waan ku soo qaatay Google waxaan go'aansaday inaan bilaabo ganacsi aan iskay u leeyahay oo ah inaan sarifla ka noqdo Soomaaliland hadaba telekom mutuafo lagu tilmaami karo inuu yahay bilyaneer maadaama uu muddo 10 sano ka badan shirkadda Google u shaqeeyay waxa uu u bareeray inuu ku biiro ganacsatada wadatada ah ee bartamaha suuqa caasimadda Hargeysa ka shaqeysa sarifka lacagaha isku beddelka Soomaaliland iyo lacagaha qalaada ha jirto jeedo kasto ka dambeysa fikradan ganacsi aan ninkani ku dhiriday isagoo marka la eego dakhliga dhaqaale ee uu ka sameeyay shirkadan uu shaqeynayay lagu magacaabo Google uu ka soo shaqeeyay awoodi karo inuu dalka gudhiisa ka sameysto maalgashi dhaqaale oo kun guwayn kan uu hadda sameeyay hase yeeshee waxay muujinaysaa suuqa xorta ah ee Soomaaliland iyo nabadgelyada ka hana qaaday ee geyiga jamhuuriyadda Soomaaliland halkan waxaanu idin kula wadaagi doonaa taleeka Maamu Toofa oo isagu ku guda jira hawl maalmeedkiisa shaqooyay caadiga ah isagoo lacag u kala sarifaya macaamiishiisa kala duwan ee ku nool gudaha Soomaaliland $1000 yeah $1000 how much is it today $50 $50 ah yes how much is it today